علمي بارستان وهي سميسي جامعادة هرقيسي كارهانا كلية النبادة يحالين تخلافات كان قيب قادين ايان جامعادة ربتي فالي يقار كميدة جامعادة هادالكا اسلاماركان ايكاسو وقيب كلاين حسبية دا قران كا كوميشن كدورشوين كي يقار كميدة ورورادة برشادة ايا وورين وحا هلقا سيكا هدلي قدومي كحيين كجامعادة هرقيسي سعيد محمود جبريل ايو الدكتر آذن أبكر او كسو عدي امحد كالربتي فالي جامعادة ماركا واجبات كسالان يدو ودين ايسا كعشان ايسانا Rift Valley Research Institute on partner nay waxaan sameeynay before and after presidential election assessment igan marka waxa loo sameeyay si cilmiyeysan oo academical waxa ka qayb qaatay dhowr jaamacadood jaamacadda Hargeysa ee lead gareeyay afar gobol ayaa laga sameeyay sida Lascaanood oo kale jaamacadda Nugaal ayaa ka qayb qaadanaysay Boromo kale jaamacadda Elo ayaa ka qayb qaadatay Hargeysa OCVB-ga Burcana jaamacadda Burco ayaa ka qayb qaadatay marka xog la soo ururiyay oo maxaa ka horeeyay maxaa si ka dambeeyay taas ayaan u fadhinaa marka shirkeenan ama kulankeenan maanta waa validation horta ujeedooyinka research-kan ay qabteen jaamacadda Hargeysa iyo Rift Valley Institute saddex ujeedoon kale saddex objective Objective koowaad wuxuu ahaa in loo ogaado perceptions ka voter dadkan codeeyay dareenkooda perceptions kooda in loo ogaado objective ka labaad wuxuu ahaa in loo ogaado wixii decision kooda influence gareeyay qof walba waxa influence gareeyay decision kiisa waxa kamid oo kale decision kan uu gaaray inuu codeeyo iyo cid uu codeeyay waxa soo dhan waxa kullaba ka dambeeya influence aan ujeedada saddexaadna waxa weeye in rajada dadku ku leeyihiin doorashada ilaa doorashadu way socotaa una bal hopes iyo rajada ka leeyihiin doorashada saddexda objective baan ka lahayn inta kadib waxa sharaxaad ka bixiyay qaabka ay cilmi baaristan u sameeyeen iyo qodobada ka soo baxay hormoodka kulliyadda nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa Nasir Maxamed Cali kadib markay aanu doorashada galay ee December waxaanu qaybinay markaasi 2018 questionnaire in waxaanu ku kabnay questionnaire-hadaasi interview aanu qaadnay oo aanu ka qaadnay stakeholders-ki ee commission-ku kamid yahay ee wasaaradda arrimaha gudaha oo iyagana aan filaynaana cid ka joogin oo iyaga laftooda ku soo casuunay waxa kale oo aanu ka qaadnay in ururada maxay ahayd ee rayidka sida ka saxaafada Sonsaf oo Maxamed inagala joogo academiga inagaad in iyo saddexda xisbi qaran ayaanu iyagana interview ka qaadnay si aan ugu kabno maxay ahayd in assessment kaygan gabagabadii waxa halkaas ka hadlay kan ray dhiibtay cilmi baaristan iyo sida uu arkaan mas'uuliyiinka socday xisbiyada qaranka commission ka doorashooyinka iyo qaar kamida ka soo qayb galayaashii kale